macluumaad iyo warbixin ku saabsan Senegal, ama sida saxda ah ugu dhawaaqay Jamhuuriyadda Senegal, waa dal dhaca ama ku yaala qaaraddeenan Afrika, waxaana uu dhacaa gaar ahaan galbeedka qaaradda Afrika. Waa dal uu hogaamiye ka yahay ama uu madaxweyne ka yahay 1989 jirka ra'iisul wasaare hore u soo noqday ee lagu magacaabo Macky Sall. Senegal waxa ay xuduud dhuleed la leedahay dalal gaaraya 5 waddan, waxayna kala yihiin Mali, Gani, Gani Bissau, Mauritania, halka waddanka shanaadna waddanka Senegal dhammaantii uu ku hareereysan yahay. Marka laga reebo dhinaca galbeed oo ay ka xigto badda Atlantic Ocean, waana waddanka lagu magacaabo Gambia. Dalkan Senegal waxaa jira luuqado badan oo laga hadlo, ku dhawaad waxay gaarayaan 93 luuqadood, balse luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa Faransa, maadaama uu yahay waddankani waddanka ugu muddo dheer leh ee uu gumaystay Faransa Afrika ee uu gumaystay Faransa. Faransa waa gumaystaha cidda uu gumaysto ku sameyn jiray dhaqan iyo afba inuu dooriyo ama beddelo. Faransa waxa uu yimi dalkan qarnigii 17-aad, waxaana Senegal ay xornimada ka qaatay dayar af Afrika, ama sanadii dalalka Afrika badankoodu ay xornimada qaateen ama ay u dabaaldegeen, waana sanadii 1960-kii. Caasimadda ama magaalada madaxda dalkan waxaa lagu magacaabaa Dakar, waana magaalo madaxda ay ku nool yihiin dad gaaraya 2 milyan iyo badh oo ah dadka dalkan. Marka boqoley loo rogana noqonaysa marka boqoley loo rogana ka noqonaysa dadka dalkan 300 boqolkiiba. Caasimaddana waa magaalo xeebeed ku taala badda Atlantic Ocean, sidoo kale waa magaalo ganacsiyada ugu weyn dalkan Senegal. Senegal ama Republic of Senegal waa dal ka mid ah dalalka ugu xasiloon ee qaaraddeenan Afrika, waana waddanka taariikhda inta la og yahay aanu weligii ka dhicin wax inqilaab ah ama wax afgembi ah, waana dadka dalkiisu ay yihiin 47 boqolkiiba dad magaalooyinka degan, halka 52 boqolkiiba ay yihiin dad miyiga degan oo u badan dad beeraley ah iyo dad xoolo dhaqato ah. Waddankan aynu maanta martida u nahay waxa uu ka kooban yahay 14 gobol, waana waddanka laga helo 7 meelood oo hay'adda UNESCO ay aqoonsan tahay. Ku dhaqan 94 boqolkiiba waa kuwa muslimiin ah, waxaana la sheegaa diintu inay kasoo gaadhay dhinaca Aasiya Mauritania hiladii qarnigii 19-aad. Sidoo kale waddankan waxaa laga helaa masaajidka ugu weyn galbeedka qaaradda Afrika, waana masaajidka dhismihiisu ama qalabayntiisu ay socotay muddo ku dhow 10 sano, waana masaajidka halkii mar qaadi kara dad gaaraya 30,000 oo qof. Lacagta ku baxdayna waxaa la sheegaa inay tahay $2.3 milyan Mareykanka ah. Inkasta oo dadka dalkani badankooda ay yihiin kuwa muslimiin ah, haddana madaxweynihii ugu horreeyay ee waddankani wuxuu ahaa Christian Roman Catholic ah, laguna magacaabo Leopold Sedar Senghor, xilkana qabtay 1960-kii ilaa 1980-kii, waana madaxweynaha la oran karo waxa uu ku dhaqmay sharciga madaxweynayaasha qaaraddeenan madow ee Afrika ee ah in ay yaqaanaan sida xilka loo qabto looguna tartamo, balse aanay aqoon habka iyo hanaanka xilka loo wareejiyo ee ugu dambeyn loogu dilo ama loo khaarijiyo, ama habkii uu ku yimi ee ahaa afgembi isla isagii lagu qaado. Senegal ama Jamhuuriyadda Senegal waa dal baaxadda dhulkiisu gaarayo 196 km², waana waddanka dadkiisu ay gaarayaan ku dhawaad 16 milyan. Sidoo kale waddankan waxa ugu badan ee laga dhoofiyaa waa kalluunka ama malayga sida hadba dadku u garan og yihiin, waxaana soo raaca lowska. Dalkani waxa uu magac ka sitaa wabi ku yaala xuduud dhuleedka u dhexeeya Mauritania iyo Senegal, waana wabiga lagu magacaabo de Senegal. Xidigaha caanka ah ee dalkan u dhashay waxaa ka mid ah xirfadlaha u ciyaara naadiga caanka ah ee Liverpool, horena ugu soo dheeli jiray naadiga heerka labaad u laabtay ee Sunderland. Sidoo kale waddankan waxaa ka soo jeeda heesaaga caanka ah ee ciyaara heesaha raabka ee Akon. Dalkan ciyaaraha caanka ah ee aadka looga xiiseeyo waxaa ugu caansan ciyaarta legdinta. Senegal waa waddan ka mid ah waddamada qaaradda Afrika ee mustaqbalka ifaya leh,
وانا ودن كلا جو قابنا يعيارها أولمبيك هذا لبدا كوني الله بيا لبعتنك سيداس نوح كنا قندو نادل كي جهر يي إيقا بلا ترتكن أولمبيك هذا أفريكانا ودن كان وحلقه لا حرم مدى بعصله بل سوى مدى بيعية مناها سيدا داد بدن أمالين يان إنا أي تهاي داد سامي أما وحكرنا شيء خسارة بلا آذن سيدوك لي ودن كان وامد عان كواه أريقا مالين كستو أحدنا أريقا وحلقه يا بدا سلوغو ميرا قروح دي سنة لو موجيو سنقال وحيلي داي تاريخ مدو وحينا حرون وهاد قنا عسيقي أدومها وحونا كبلا مي قرنقي شني طمناد سنغال و هلك توبانان كن او ادوما افريكان اه لغا قادي لغانا دوفي كدبنا آن دب او ادن بيسا غصو لابن قارة دو دي افريكا سيدو كالي عاصمة دا دل كان اير دكار و هلك او ادن بيسا اما و بارتا او ادن بيسا اي قارة دا افريكا قرح دا لغا عركو عاي قوا محمد ميدو فضلا والال هدي في ديو جيغن سو قاري وحنكا عطل لها انا دي سيارتيد لايك شير يا سبسكرايب ان اد انت بي سميسيد انغو نك محمد اهان وحن كو بلان قاديا انن برنامجيو وح كو اوله بولشاد يو ددكبا وحو ترى انن كو سو غدبيو